xildhibaan axmed maxamed diiriye nacna oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee somaaliland oo sadaqo halkaraaleha gaasiiye hooyaday danyarta ahayd ee hargeysa saddexda caruur ku umushay xildhibaan nacna oo guriga umusha lagu hayay ka hadlayay ayaa ugu baaqay ummadda muslimiinta ah gaar ahaana kuwa ku sugan somaaliland in loo gurmado umushaasi danyarta ah iyo saddexda caruur ah ee ku soo biiray qoyskaasi saboolka ah noo soo horseeday alla khayr siiye iyaga dadka jilisay meel walba og gabadh saddex caruur dhashay oo aan hooyal haysan oo aan meel wax ku cunto aan haysan gurigan jaarkii baa soo geliyey dee waxaanu doonaynaa dadka muxsiniinta inaa caawiyaan baanu doonaynaa oo wixii qof walba wuxuu helayay uu helayo star t v inaad kusoo hagaajisid in guri loo dhisaa bay u baahan yihiin in meel u la quudiyaa bay u baahan yihiin in arhad meel xitaa caruurta yara ka wixii lagu qabanayay jaararka uu soo ururiyey dee waxaan leyn man laa yarxam laa yarxam dadka u naxariista qofkaa waa kuwa halka ka wadawayaya u naxariista waan leenahay star t v ni jasaakallaam khayr baan leenahay dadka waa miskiin kalkaal baan t v-ga u bixinay marka waxaan leenahay waalid halkaa ugu soo shubaa ninkun waxaanu helaynay u keennay imika inukuna qof walba waxaad helaysid star t v ugu soo hagaaji dhinaca kale star t v oo siiyaanba qaadayay dadaalka lagu caawinayo qoyska hooyadaasi danyarta ah ayaa gudbiyey lacag kaalmaah oo dhan $475 iyo sidoo kale $69,500 oo laanaa wadan ahaan lacagta kaalmada ah ee ilaa hadda lagu soo tabarucay ayaa dhan $1,292 iyo sidoo kale $297 kun oo laanaa